إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع التسليم أما بعد حين بلابنا حلقات عصب oo la magacbaxay xaqul muslim cala al muslim xuquuqul muslim cala al muslim xuquuqda uu ku leeyahay qofka muslimka ah walaalkiisa kale ee muslimka ah xuquuqdaas way badan tahay maanta laakiin waxaynu soo qaadanaynaa xalqadeenna koowaad aadaabu suxba bal aadaabta iyo saaxiibtinimada in la hagaajiyo oo cidda aad la saaxiibayso aadaabta ay kaaga baahan tahay inay aad kula dhaqanto waayo adduunkan allah subxaanahu watacaala markuu ina abuuray wuxuu inoo keenay in aynu isaga caabudno wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun waxa kaloo inaloo keenay inaan xaqiijinno mabda'a diinta aynu haysano inaynu ku fara adaagno oo inaynu ilaahay subxaanahu watacaala ku caabudno kownkan ilaahay markuu abuuray ummaddan ku nool waxaa loo qaybiyaa laba qolo qolo waa qolo ilaahay uu ugu talagalay ina aladiina kafaruu min ahli alkitaab waalmushrikiina fii naari jahannam ulaa'ika hum sharu lbariya allah wuxuu yidhi ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab dadka gaaloobay ee ahlulkitaabka ah yahuud iyo nasaaro waalmushrikiin iyo kuwa mushrikiinta ee carbeed fii naari jahannam jahannamo ayay ku dhex jirayaan oo ay gelayaan khaalidiina fiiha wayna ku waarayaan ulaa'ika hum sharu lbariya makhluuq allah uu abuuray subxaanahu watacaala kuwa ugu shar badanna waa iyaga qolada kalena allah wuxuu yihi ina aladiina aamanuu wa camilu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya dadka iimaanka laga helay camalka wanaagsanna la yimid camalka wanaagsanna waxaa loola yimaadaa laba shardi ikhlaas iyo mutaabaca inuu allah dartii kaa yahay iyo inaad rasuulka ku dayanayso salawaatu rabbi wasalaamu calayh kuwaasi naar jannada alle way ku waarayaan waana meeshaasayna ku jirayaan ulaa'ika hum khayru lbariya ciduu alla abuuray iyo makhluuqa allas abuuray dadka ugu khayrka badanna waa iyaga haddaba waxaa la rabaa in la xaqiijiyo labada qolo ee kownkan ku nool yaad adigu aad la jirtaa magaalada ayaad la saaxiib tahay mise mu'miniinta ayaad la saaxiib tahay innama almu'minuuna ikhwa mu'miniinta uunbaa walaala ah saa daraaddeed adiguba mu'miniinta ayaad ku jirtaa oo dadka ahlu iimaankaad la saaxiibtaa aadaabtooda sideed u ilaalisaa mise gaaladaad daba carartaa shilimadana aad ka hoos gurataa waa inaad labada qodob aad isku qiimayso ayaa lagaa rabaa daba axad kasta oo muslim ah rag iyo dumar intaba waxaa laga doonayaa aadaabta saaxiibtinimada inay ilaaliyaan oo qof kastaaba qofkuu la saaxiib yahay aadaabtan ayaa laga rabaa aadaabta u horeysa waxa weeye xusnul khuluq akhlaaqda in la hagaajiyo oo akhlaaq fiican dadka lagula saaxiibo oo dadka lagula dhaqmo waa xaq uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka ah iyo walaashaada muslimadda ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid laga warinaya abu dardaa imaamu axmedna xadiidkaa sanadkiisa uu saxiix ku sheegay wuxuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh maa min shay-in athqalu fi lmiisaan min xusni lkhuluq ma jiro wax maalinta qiyaamo uga culays badan miisaanka qiyaamada akhlaaq wanaagiisa sheega ugu akhlaaqda badan
qofka ugu akhlaaqda fiican waa ka ugu miisaan culus maalinta qiyaamada. Dadkana akhlaaq wanaagsan waa inaad kula dhaqanto. Waxaa nabiga lagu yidhi sallallahu calayhi wasallam xadiid kale, maa khayru maa ucdiya cala alcabdi almuslim, maxaa ugu khayr badan addoonka muslimka ah wax la siiyo. Wuxuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam qaal, xusnu khuluqun xasan, khuluqun xasan, akhlaaq wanaagsan ayuu rasuulku uu tilmaamay. Xadiidkaana imaamu axmed iyo abu daawuud iyo tirmidi wabnu maajah ayaana soo saaray, waana saxiix. Anas ibnu maalik baana laga usaamata ibnu shariik saxaabiga la yidhaahdo ayaana rasuulka ka warinaya sallallahu calayhi wasallam. caaisha waxaa lagu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam akhlaaqdiisii ka waran, waxay tidhi faqaalat kaana axsanu naasi khuluqa, rasuulka wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaq wanaagsan. lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha, rasuulku xumaan ma samayn jirin, xumaantana iskumu kallifi jirin inuu sameeyo. walaa sakhaaba, mid qaylo badan oo meelaha qayliya rasuulku mu ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. walaa sakhaaban bilaswaaq, suuqyada mid qayliya oo suuqyada ka dhex qayliya rasuulkeennu mu ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. walaakin yacfuu wayasfax, wuxuu rasuulku ahaa mid dadka cafiya ayuu rasuulku ahaa. xadiidka imaamu axmed iyo tirmidi ayaa soo saaray, xadiidkuna waa xasan, waa saxiix. caaisha mar labaad la weydiiyey akhlaaqda rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxayna ku tidhi wuxuu ahaa, waxay tidhi qaalat can khuluqih salawaatu rabbi wasalaamu calayh alqur'aan, akhlaaqda rasuulku waa qur'aan bay ahayd. xadiidka bukhaari iyo muslim ayuuna ku sugan yahay. haddaba axad kasta oo muslim ahow, waxaad halkaa aad ka ogaatay xaqa koowaad ee walaalku uu kugu leeyahay, cidda aad la saaxiibaysaana uu kugu leeyahay, waa xaqa ugu horeeya. akhlaaq wanaagsan inaad dadka aad kula dhaqanto waa xaqa ugu horeeya aadaabta saaxiibtinimada laga rabo. dadka aad la saaxiibayso dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan waa inaad hagaajiso. haddaad marka horeba sida noola uraha aad soo kogayso, mar kasta oo lagula hadlana aad ummadda shaarkaaga aad xagga dambe ka tuurayso, cid lama socon kartid. axad kasta uu rabbigaaga ka baq, oo dadka aad la saaxiibayso ha dhibin, oo ilaahay kaga xusho, oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam sunnihiisa mar, oo akhlaaqda wanaagsan ummadda kula dhaqan. aadaabta labaad ee laga rabaa waxa weeye, oo saaxiibtinimada lagu ilaaliyo, annusxu fillaah, ilaahay dartii inaad ugu nasteexayso qofka aad la saaxiibto. haddaad ceeb ku aragto waa inaad u nasteexayso ayaa lagaa doonayaa. rasuulka sallallahu calayhi wasallam xadiid uu ka warinayo abaa hurayra, wuxuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam almu'min mir'aatu lmu'min, qofka mu'minka ah qofka kale ee mu'minka ah wuxuu waa la walaal, muraayad buuna u yahay. qofka mu'minka qofka kale ee mu'minka ah muraayad buu u yahay. sida muraayadda markuu isku daawado waxa xumaan ee ka muuqda jidhkiisa ay uga dhex arkayo walaalkaaga kale ee mu'minka ceebahaaga kaa dhex arkaya. aad adigu isla saxsan tahay, nasteexooyin badan baad u baahan tahay, qofka mu'minka ka kale mu'minka waa muraayad buu u yahay. saasuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam. waxaa kaloo rasuulku yidhi walmu'min akhu lmu'min, qofka mu'minka ah qofka kale ee mu'minka waa la walaal. walaa wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh yakufu calayhi dayacatah wayaxuudahu min waraa'ih, ceebihiisa oo dhan ayaa uu tusaa, wuxuuna kooba wax kasta oo xumaanoo ka muuqata ayuu u bandhigaa. xadiidka abu daawuud ayaa soo saaray, imaamu albanina darajada xadiidka xasan ayuu ku tilmaamay. saxaabiga la yidhaah jariir ibnu cabdillaah, saxaabigaasi wuxuu yidhi qaal baayactu rasuula allah salawaatu rabbi wasalaamu calayh,
رسولك الله وحان كله شيء أن كجعن قاضي على إقام الصلاة صلاة دائنا إلى ليه سفي عنا أن أوغو وإيتاء الزكاة زكاة إنا بحيوه ونصح لكل مسلم قف كست أو مسلم أحنا إنا نستحيوه حديث بخاري مسلم أيون كجرا صحابي لا تميم الداري أيا وحو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسولك ألا وحو يريه الدين النصيحة دين توا نستيحو صحابة وحيدا دين يي أطهي وحو رسولك صلى الله عليه وسلم لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم وحو رسولك صلى الله عليه وسلم دين تن وحي نستيحة أطهي الله إن كتابك سلا قرد نقمو رسولك سنه سنة إن لراع نستيحي أطهي رسولك صلى الله عليه وسلم دادك وحويان مدح ذؤه إن دين تن لراع نستيحي أطهي عدالة دا أيي كؤوغي جيدا هستو دا أيي ساحن عد إلى لسن أباهن مايان مرك الدين تلقل ليحضوه وإن بقول أسكري هريره الله دكتوه من لبنات الخوف جاتور بقارة لنعوى البلا إسكماريو سادرادد أيا وحل الربا دينت الله مدحدن النصطيحة إني أتحي دادك عامدة يددك كالدمانتو يعلو ماذا انتبه دينتو نصطيحة أتحي هدبوا إن نصطيحة لقاتوه ورب اللقاء عبصدوه ودينت الله لا إلاليو أحد كستو دينت الله انت يشاءات كتاقنتم بعد لقبر قلي دينت الله هداد اسكدر كسانا دينت الله واتكدر كئون ما لنتان قيام ضئي قي قبرك كادن بي وإناد اديار قرودوه أحد كستو مسلم أهو رسولك صلى الله عليه وسلم حديث كاهو روحو كترى مسلم يا أبو داود حديث كلا رسولك وحير أبو هريرة لجورنا يو حق المسلم على المسلم ستة قفك مسلم كأه قفك كلا مسلم كولالك أه وح وكل يحرمات حديث تاسيد نشجع دانه مكوحان وجس عضا وإذا استنسحك فانسح به فانسح له حديث نستيح كاد دلبه أي رسولك صلى الله عليه وسلم نستيح حديث كار إمام مسلم أيو كجرا هدب آداب تلباد إلا قولت نغمي وأخلاق ذا كدب وإناد نستيحة أبضيس صاحبك قبر كستا صاحبة ديد وإن نستيحة السيسا وحي وناكسن أي أقول نستيحيسو أن معسي لحين أن دنبي كدلنين وعقاب ربي كدلنين وتشبه الكفار أين كدلنين قال إن ليسكو إيكيسيو دينت الله إن لإسكوغو نستيحيوه عبادة اللقليت إن لإسكوغو نستيحيوه بانت إن لإسكاقد ديغو رمتن اللإسكو ديري قليو صلاة اللقليتو يا أعماش خيرك آد وقفكو أقليتو إن لوشيغو أيا مهيم تاسا لإسكوغو نستيحين هادة بددك نحضو دم اللقو نستيحين كرام مايا إمام الشافعي وحو يري دادك نحضو دا إن لوغو نستيحوية واد فضي حضيسي واقف أد أفلقا ديسي إيقفك والالك أي ساحبك بنانك أولباح ودقال وغو نستيحوية مير عدلاء آذاب تصدحاد إساحبتي نمدا وناكسن لدوني إن لغو نغموه حسن الدني ساحبك وإناد كم ليستا ملو وناكسن شروا إنا نتكمل إيسانين هدي حمان لغاق شاكيو ونقي سي أخلاق دي سكالو وإنا تكوقي ميسال الربا الله قرآن كوحو كيول سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم دادك إيمان كاللغه ليو كفوغا ذا إنبضن أو ملاحا كمدعا محايا لي إن بعض ظن إثم ملها قاركي ودنبي ولا تجسسوا هايس جاتو سنا أو قالها إسكو ديبنا
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا بركين يونا بركك لحمن ساسو الله إن الله سبحانه وتعالى رسولك صلى الله عليه وسلم حديث لقورني أبا هريرة حنبي قد صلى الله عليه وسلم قال إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث دادو إذنك إيا ملاحوان إذنك لديقيا محايا لي ملاحا قاركي كأغبين بدن وي ورلا شاقوه يشاك أمدلوغ ورموه ملاحا قاركي بابا أغبين بدن سادراد بانتو حاران أو حكسي مدران ملاحا أدقفك ساحبك أي ولالك أدكم ملايستوه حمان كلي حديثك بخاري إيا مسلم أيونا كجرا الله وحان كبر ينا سبحانه وتعالى إنه ربي حق إنا قصه آذابتنا كوة إلى لي إنا قدره وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.